horta waxa la yidhi nin aan yaab dhammaysan adduunyada waxba kama arag. Inantii fiimaqow jeed ogeydeen ee qalasada ahayd ee intaas oo dhan dagaalkii lagu ciyay dhallinyaradii reer sheekha saxaaqu xalli iyo wixii ay lacag hayeen caawa u kiisheenay sidaa u tirsato bartaa kala baxday kumayaal doolar oo la wada arkayo babliga welibana iyadoo caayisa marna ammaanaysa. Bal haddaba waxaan idiin sheegaya, waxbaan idin yara tusayaaye, bilowgii sheekadu sidan bay ahayde. Balileeg dhow iyo harta eebba iga dhigay dana hirdoogliya laan hareeriyaana markaa qolyahay doorka intaa u dhaafi maayo sida gobtaa loo socda qofka dadka adkaasi lama jijiide. Eeg, hadalkaa waad maqlaysaan si fiican. Qolyaha iyo doorka intaa u dhaafi maayo mar haddaad ka adkaato lama jiijiido. Waa runaadir hana jiijiidin. In yar kadib qisaa dhacday markaa. Waa la isku habar wacdayo sidan baa dhacday. Eegiyana. Waa la heshiin doonaa, waana la doogi doonaa. Fiimay hore iyo dambayso markii horena inanteediba ahayd imikana inanteediba tahay iska daawaan kurigooj caddaadreesa kasoo saartay haddaad burcaa qabsato annaga mar walba sharaf iyo karaamo. Haddaad burca qabsataa la marayaa iska daa inaad reer sheekha saxaaq gooj cadda kasoo saarto iyadna maxay leedahay dhul un bayn isku haynaaye. Sooraanba wax laga hayaa allah naxariistay isagu riwaayad matalaya ayaa waxaa dhacday in ninkii odayga ahaa gabadhii lacag usoo riwaayaddii lacagta u dhiibasay inantiisa garanaysa marka wax jarmalkaa ku maamaaha marka wax lagu dhiibad wax kala taha inantii libaaxiya saa loogu dhuftay waata tiri waxunbaayna caruurtaydaa huha waan usoo noqon. Waxaan san rabaa inaan galo arrin kale. Halgamaagii weynaa ee Ibraahim Caydiid ama ninka social media ama Facebook dhinaca la yidhaahdo dadka qadiyadda Somaliland aadka uga duuriya aanay ka go'an tahay ayaa waxa uu tegay waddankii jamhuuriyaddii barakaysanayd ee Somaliland magaaladii Hargeysa. Ibraahim waxaa casuumay wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Afur baa la wada samaystay, afurkii iyaga oo dee wada afurayaa social media la soo dhigay. In yar kadib waxaa ka soo baxay wax alle iyo wixii masas huwantii gudaha cadowgii gudaha een qof kasta oo Somaliland necbaah kuwii dibadda ha ugu darnaadaan dadka reer Somaliland ku xajiimooda marka qadiyadda Somaliland arrinteeda wax laga sheego. Meel kale markii ka miri waayeen bay dhinacii cunnada ka mareen. Cunto weyn baa loo soo dhigay, hilaf weyno hilib cunaya, dad baa gaajoonaya, war horta Ilaahay baa wax bixiya. Wasiirka arrimaha gudaha dee mushahar buu waddanka ku leeyahay. Guri kuma la Soomaalilaana guri karuu ku jiraa. Wixii u qorsoon xalaal iyo xaaraana Ilaahay baa naga og. Kasoo qaadba intaas inay tahay mushaharkiisii qayb ka mid a oo $100 ba ah casuumaddaba afurkaasi $100 kasoo qaad waayahay. Bal haddaba $100 ee uu maanta ku casumay ma waddanka oo dhan buuna kaahin qaybna maxuu afurkaa yaree ninkaa loo sameeyey ma dadka oo dhan bay wada gaari kartaa way ka kaale tiinaba markaa imi raac inamada sidaa ku doodaya waxa ay daaqadaa wada haysteen inantaa oo lacag u dirayeen kuwa waxay noo soo qorayaa lacaga iyo libaaxii u dirayeen $400 iyo $500 ah oo tiktok nus qaadanayo iyo intaasoo diyaaradood bila dhacay dadka aan garanin giftiga waa maxansiin doona. Haddaba bal Ibraahim Caydiid had iyo habeen isaga oon mushahar ku qaadan dalkiisa iyo qarankiisa ayuu ka difaaca cadowgu ka difaacaa wuxuu soo baaraa waxyaabaha ugu khatarta badan ee Soomaaliland lagu soo maleegayo horumarkeedu ka sheekeeyaa wixii qaldan buu sheegaa halka loo soo maleegayo sheegaa muxaafid hadduu yahuu xisbiga kulmiyo taageera ama xukuumaddana dembi maaha adigo oo taageeraya xisbi mucaarada tusaale ahaan waddan ama wicid qarankaaga miyaadan difaaci karin inaad qaran difaacdaa
ma waxay ku xidhan tahay inaad kulmiye ahaato xukuumadda u shaqayso. Shalay tole xirsi baa ina lahaa, anuu qaran ma difaacanno, anuu qori qaada kumaanaan odhan. Laakiin dhiggaaga markuu farmaajo hadlaayo inaad adiguna hadasho tidhaahdo wuu qaldayood u jawaabto. Cabdiraxmaan cabdishakuur markuu hadlayo waa mucaaride inaad u jawaabtaan rabni. ninka dhallinyarada ee social media ku jira ee kula midkii marka uu Soomaaliland wax ka sheegayo fikradu doonaha aaminsan isagoo farmaajo taageersan, isagoo dowladda taageersan, isku wada fikrad maaha, laakiin qadiyadda Soomaalinimaa ka dhaxaysa iyo Soomaaliland nacaybka. Adiga laakiin inaad cadowgaaga u gargaarto ayaa kaala weyn inaad Soomaaliland difaacdo. inaad tiraa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, inaad tiraa ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland, inaad tiraa dowladda Soomaaliland, inaad ictiraafka la raadiso, inaad tiraahdo jamhuuriyadda Soomaaliland meel kaste iyo horumar kaste waan jeclahay. dhammaan dadkaasi sidaasay u wada foorarano ma soo hadal qaadi karaan ictiraafka, ma soo hadal qaadi karaan MOU-ga, ma soo hadal qaadi karaan warbaahintii caalamka oo dhanba af kaste, luqad kasto adduunka Soomaaliland lagu qoray. waa markii ugu horreysay heerka gaara magaca Soomaaliland. ma jiro qof aan mucaaridka ka hadli kara, ma jiro qof aan wan yaabanahay aan u soo noqdo inantan iyo hawsheeda. inantan waad arkaysaan sida in yar ka hor u bedelaysay harti baan ahay, laan dheeraan ahay, saaku tiyaali mayn waa ciidanka adkaada. waa taariikhdeedu dhan waynu haynaa inay ilaa iyo halkaas booterinaysay waxay doonta sameynaysay, inay intay telefoon qabsato lahayd, intay telefoon dadka qabsato ninkii waan qashay telefoonkan haystay. rag gabadhaanu lama yaabaniyo dagaal baa ka dhexeeyay Soomaaliland, mashruuca la soo qaatay Soomaaliland lagu duminayo ay qaybteeda qaadatay. oo qofku waa qof bareersan oo dagaalku ugula jira waa sax, laakiin bal kuwa u niikinaya ka waran eela kaalay oo burca qabso. haddaad burca goojacada buu yidhi bal ninkaa u fiirso, waa nara sheekh saxaaqa waa dad reer Soomaaliland waa dadkii sida ku xumayn balyay ku xumaynayaan. ha xanaaqo qofka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland jecel, ha xanaaqo qof xisbiga kulmiye taageersan, ha xanaaqo qof Muuse Biixi taageersan, ha xanaaqo qof Soomaaliland taageersan ayaa loogu xumaynayaa markaasaa giftiyadaasi loogu diray. waxaa laga yaabaa in dadkan ay caawa u doodayaan ee qof reer Soomaaliland haddaan caawa halkaas soo fariisto TikTok live soo geliyo baahan yahay oo la nidhaahno walaal qofkana baahan libaaxyo la dhac ku dir maayo. dadkan TikTok fansanay ma nigir sheegay waxa weyn TikTok waxa jira wax la yiraahdo gifti oo loo diro qofka. giftigaasi boqolkiiba konta wax qaata ee TikTok, inta kalena wax qaata qofkii loo diray. gabadhaasi caawa $10,000 bay u ururiyay weliba dadka reer sheekh saxaaq iyaga oo ku xumaynaya dadka reer Soomaaliland taageersan, iyagoo raba inay xanaaqaan oo dhiiggu ku yar karaan. inankooga u diri maayaan qof Soomaaliland taageersan u diri maayaan qof xanuunsanayo oo maanta halka haddii la soo fariisiyo la yiraahdo kaalay u baahay wax siiya u diri maayaan. laakiin gabadhaasi Soomaaliland bay la taageersan ayaan ka soo horjeedaa, la dagaalamaysaa, aynu ku xumayna kuwan awgeed ayay horta wax